aniga magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdirasaaq waxaan ka mid ahaa gudigii 7 qof ahaa ee kiiska Shicali loo xil saaray baaristiis waxaan hortiina ka cadeynayaa kiiska sida uu gudoomiyaha gudigeenu u sheegay inuu sanahayn sida gudiga isla qabeen oo saxda ahaa 12kii bishii shanaad sanada 2020 deegaanka Xero Jaale oo hoostaga degmada Galkacyo waxaa la sheegay in lagu dilay Cali Axmed Faarax Cali Dheere taasi oo muran badan dhalisay waxaana la tilmaamay in dadkii ka dambeeyay dilkiisa ay baxsadeen madaxweynaha galmudug ayaa gudi u saaray falka lagu dilay wadaadkaasi caanka ka ahaa gobolka mudug waxaana gudigaasi dhowaan uu soo saaray natiijooyin hordhaca haddaba wax garadka iyo culimada beesha Sacad oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa si weyn kaga hor yimid hadalkaasi ka soo baxay gudiga loo xil saaray baarista kiiska dilka ee loo gestay marxuum Cali Dheere iyaga oo baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka galmudug halkan waxa isugu yimid wax garadkii Sacad qodayaashii iyo culimadii oo ka qeyla dhanka ah waxa ka soo yeeray gobolka mudug dhacdadii ka dhacday sheekhii lagu dilay sheekh Cali Dheere marka arintaas ayaan ma taqaanaa ayaan qeyl dhan ka nahay sida awgeed marka waxa ka hadli doona odayaashii wax garadka ayaa ka hadli doona arintaas soo jeedin doona gudigaasi hawshii uu halka ka qabtay waxay ahayd mid aan dhameystirnayn xaqiiqdan aan waafaqsanay sidaasi darteed waxaan rabnaa gudigaasi hawshii uu qabtay dhamaan in la baabiiyo oo wax kaba jiraan laga soo qaado lana qabto gudi hor leh oo madax bannaan oo hawshaas dib loogu noqdo ayaan soo jeedinaynaa labo kiiskaas baaristiisi meel soke ayaa laga soo celiyay lamana dhammaystirin sidii uu ahaana looma gugaarin oo looma gaarin dadkii ay ahayd baaritaanka in lagu sameeyana qaar baa laga soo noqday oo weli kiiskaasi kiis dhammaystiran muusan ahayn isagana waxaan rabnaa in baaris rasmi ah laga sameeyo oo gudiga cusub oo la magacaabi doona uu gungaar iyo baaritaan xeel dheer arrintaas uu ku sameeyana waa soo jeedinaynaa waxaan kaloo soo jeedinaynaa arrinta arrinta halkaa ka jirta sidii uu ugu soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor mar labaad inuu ugu soo baxo oo uu soo farageliyo waxaan kaloo soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaruhu arrintaas inuu isaguna gacan ka geysto runtii waxaan caddaynaynaa inaysan wax shaqaa isku lahayn inaysan ahayn wixii gudigu soo aruuriyeen inay wax isaga jeebkiisa ay tahay waxaan u aragnaa sidii odayaashii goorey u yiraaheen wax dhibaato deegaanka iyo dadka iyo gobolka ku ah inay tahay wixii ninkaas uu ku hadlay waxaan ka digaynaa oo dowladaha iyo maamulada aan magacyadooda kor ku soo sheegnay aan uga codsanaynaa fidnada noocaas in laga hortago arrintaa gudigii loo xil saaray sidii odayaashii horeba sheegeen xaqiiqda way baal mareen baaridii meesha kama dhicin kumana bilaaban kumana dhammaan war aan loo dhannayn oo aan kiiskii weli qaar la gaarin ayaa ninkii gudiga gudoomiyaha waa jeediyey annagu ma garanayna kiiska aan dhammaystirnayn oon gudigiina u dhannayn xaqiiqdiisana aysan dhammaystirnayn cidda lagu qancinahay iyadoo haafa waa garan la'anahay waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha galmudug iyo cid kastoo mas-uuliyad ahaan ay u qusaysa arrintaas waxaan codsanaynaa cadaalad in laga shaqeeyo oo cadaaladdu ay noqoto qof walba ay anfacaysaa deegaanka iyo dadka deggan oo shacabkaaba ay anfacaysaa maamulada ayay anfacaysaa ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed waxaan codsanaynaa arrintaas ha laga soo bilaabo kow ha la keeno meel ummaddu ay ku wada qanci karto waxaan rabnaa xukuumadda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hoggaaminayo in ayaguna door cad ay ka qaataan arrinka bulshada meeshaas deganu bulsho nabad u gudubtay bay ahayd waxaana moodaa bumbo Muqdisho laga qaaday in xagga la dhigay gaanjadana laga furo looga soo tegey sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa dadkaas inaa nabadoodii fidnada la dhex dhigay maaragtay dowladdu ay gacan ka geysato si fidnada loo damin lahaa dadkana waxaan ku ammaanaynaa sida odayaashii hore u sheegeenba sida ay u fahmeen in fidno loo soo safriyey waxaana kula dardaarmaynaa inay mar walba kasii digtoonaadaan fidnada insha allahu iskana xakameeyaan ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa cadaaladdu inay gacanteedu sare noqon doonto waxaana mar walba codsanaynaa ku taagannahay
in cadaalad ay uu helo arrinkii makiiskii halka ka dhacay. Haddii nabad la waayo waa la yaqaanaa. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, meeshii aad uga soo tagtay meel ka xun bay hadda taaganta. Meel kasta oo aad joogtid inta tagtid meeshaas tilaabo ka qaad. Waa ku codsanaynaa, waa ka codsanaynaa, waa shaqadaadii iyo maamulkaagii, waa dadkaad madaxda u ahayd. Waxaan leenahay intayadaas halkaa fadhisa iyo intii kaleba, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Meeshii tag, waxa yaalla arag, guddi cusub qabo, halkaas hawshii ha laga wado. Guddiga ku howlan baarista kiiskan ayaa la filayaa inay soo saaraan natiijooyin dhammaystiran sida iyaguba ay ballan qaadeen, balse waxaa muuqanaya tabashooyin laga muujinayo qaabka ay u wadaan baarista. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.